السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. haddii aad kanalkan ku cusub tahay nagu caawi subscribe, haddii kalena like iyo share. Maanta waxaynu eegi doonaa videogeenan qaabka loo sameeyo loogooyinka ama baseka ugu horeeya ee loo sameeyo logo. Maanta waxaynu sameyn doonaa logo loogu talagalay midka qoraalka ah sida hadda inoogu muuqata tan oo kale. Waxaynu isku dayi doonaa in aynu aasi qoraal ahaan logo noocan oo kale ah aynu sameyno. Fartan tuudow ama far caadiya qoraal ah aynu ku sameyn doonaa. Ugu horeyn waxaad soo furaysaa Photoshopka markaad soo furto ayuu halka u imaado. Waxaynu teginaa file, waxaynu ku dhufanaynaa new. Halkan aynu ka dooranaa photo, waxaynu dooranaa kan labaad 4x6. hadhowna yareysan doonaa pixel baynu ka dhiganaa. Pixelka cabirkiisu waa inta, resolution-kuna 300 ilaa 180 inta ka dhex leh. Kanna hadduu daabaca tegayo waxaynu leenahay CMYK kadibna RGB. Okay, waxaynu sameynaynaa okay ayaynu leenahay. Okay, way noo soo baxay. Haddaba si aynu u sameyno logo noocan oo kale ah waxaynu u baahannahay inaynu qorno qoraalka noocan ah. Waxaynu ku dhufanaynaa text ama text halka ay ku qoran tahay. Waxaan ugu horeyn qorayaa xarafka G. Kani waa xarafka G. Waxa igu xiga 2 O. Okay, 2 O iyo G. Waxaan leeyahay kan baan taabanayaa, kan baan qaadayaa, waxaan leeyahay copy. Waan koobiyey hadda. Okay, kan waxaan ka dhiganayaa O. Okay, isla kan baan koobiyeynayaa mar kale anigoo isticmaalaya kan oo ku ridaya halka. Okay, waan yara durksanayaa. Waxa ii hadhay waa G. Okay, waan qaadayaa, waxaan ku ridayaa ka, waan ka dul qaadayaa. Okay, waxa ii hadhay L iyo E. Waan yareysanayaa si aan space u helo. Waan koobiyeynayaa, waan ka dul qaadayaa. Waxaan ka dhigayaa E. Okay, that's good. Hadda waxaynu qornay xarfihii ugu horeeyay ee Google uu noo soo saaray. Waxaynu u baahannahay inaynu kuwan ka yaryareysiino G-da ugu horeysa. Okay, ugu horeyn waxaan leeyahay waxaan highlight gareynayaa 3dan, waan ka yareysiinayaa. Waxaan isticmaalayaa ruler anigoo isku simanaya. Okay, xarafkan waa G, waa G small. Si aan uga dhigo waxaan ka qaadayaa dhibicdan, waan ka bedelayaa farta. Okay, waan weyneysiinayaa. Okay, labadana waa small.
okay hadda waynu isku dhownahay oo waxaanu sameynay logo u eg midka noocan oo kala ah hadda fartii ay isticmaaleen ma isticmaalino laakiin in aynu qaabkan oo kale aynu sameyno okay waxa ii haray hadda oo aan rabaa inaan ku sameeyo anigoo isticmaalaya mastarada in aan ka dhigo qaybtan ama qaabkan aan ka dhigo midabiska ama kalarada ay lahaayeen hadaba exact kalarka aynu qaadano xarafkan ugu horeeya waa G okay si aan u sameeyo xarafkan waxaan taabanayaa double click waxaan tagayaa halkan waxaan soo qaadanayaa ka hor xarafkani midabka uu leeyahay okay waxaan taabanayaa halkan baan ka baarayaa waxaan taabanayaa oo aan rabaa midkii ii qaadi lahaa sawirkan midabkiisa okay calaamadda yar ee halka ku qoran I drawer tool leedahay ayaan ku dhufanayaa okay ayaan siinayaa halkan baan tagayaa waxaan qaadanayaa hexadecimal kalarka uu leeyahay waxaan ku noqonayaa kaygii waxaan tagayaa double click waxaan ku dhufanayaa halkan waxaan leeyahay hexadecimalkiisii is the same color ayuu qaadanayaa kan labaad isagana aynu eegno waxaan ku dhufanayaa halkan baan tagayaa waxaan qaadanayaa hexadecimal color waxaan ku noqonayaa oo ayaan tagayaa this is all waxaan leeyahay color waan ku sii deynayaa kalarka ku xiga waa huruud isna waan soo qaadanayaa waxay haray G waa blue okay aan ku noqdo G waa blue midabkaan soo qaadanayaa waxaan ku noqonayaa meeshaydii xarafka G ayaan tagayaa double click baan siinayaa waxaan ku dhufanayaa waxaan leeyahay paste okay that's good L waa green waxaan taabanayaa copy hexadecimalka L waxaan leeyahay color waxaan qaadanayaa paste okay good waxaan leeyahay okay waxa ii haray E xarafka E color ahaan waa casaankii baan soo qaadanayaa okay waxaan leeyahay copy hexadecimal then I will paste here okay double click color paste okay hadda waxaynu sameynay oo inoo sameysan google aynu u eekaysiinay googlaha halkan inoo yaala inaga sameyn ugu dambeyn si aan u goosto intaas ayaan qaadanayaa okay that's good okay loogada noocan oo kale ah waxaad ku isticmaali kartaa mid kasta ama nooc kasta oo aad doonto iyo meel kasta ayaad geyn kartaa cashirkeena kooban ee maanta intaas ayuu noogu dhan yahay